السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشعب الصومالي ميول بوشكم كسر دوا دب تي في برنامج كمسيركم مدى برنامج كمسيركم مدى ما أنتوا حامرتنا هو هونربول داود أويس أو آه وزير كورفافين تا يزقاسين دا دولة فدراك الصومالية يد الحيسكا إن برنامج كان ما أنتوا حطابا دونا ملا عاد مهمة خاصة قوان كي ما أنتوا صباح برلمان كصومالية ومتقانا برايم السلق الصومالي يهرقه لقونا السحيي إن متقانا دولتو كغيت مادو يوم ميلا بدنو خلاتو انت أنا بلا برنامج كوحان ربعين كسو دوويو وزير كا وزير داود وزير داود كسو دوو دب تي في عادي هذا دوما سنتهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي السلام عيا وعد ما سنتهي سو دوين تهدي اوكي ان waxaan rabaynaa wasiir guuleed oo hadda qaybta koowaad ee su'aalaha uu qaato oo kadibna uu martaqaana noo sheego qorshaha maanta programkan ku leenahay wasiir guuleed kusoo dhaw ha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabta dabti aad baan idin salaamay ee wasiir daawud wasiir soo dhaw assalamu alaykum saata wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa dhawahay ma sha Allah وأدو ما زنت هاي وزير وقتي كان نسي سي نوحان روائينا دول مرة وزير ك بايو إنا دول مرة وزير كونه وحفرتي وحوش هذا الناس اللي في علمي عالمي جي أمني كقاطي كان معهد لندن وقالوا هاي ساش هذا الماسترز ديجري إن حي إن جورناليزم وحو معلم دوكسي وها صدق هاي تونسون وها ورية خطرسن بي بي سي دول ديور حاس الشيخ عن وضع شقيني وحوها على طليق sare oo villa Soomaaliya xasjad u aha in haddana waa wasiirka wafaafinta ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya marka aad u umadsan yahay maanta oo ah maalin taariikhi ah inuu wasiirka waqti nasiyay wasiir toosban u galeyna waqtiga waa u ordaya maanta waxaan aragnay madaxweyne xasjad maxamuud oo aaday oo tagay baarlamaanka labada aqal la kulmay xildhibaanada arinta laga hadlayna ahayd heshiis when dowlad Soomaaliya ay la gashay dalka dowlad Turkiga ee heshiiskaasna ee kadib ee la ansixiyay ee markay heshiiskaasi wasiir adoo raali ah noodul mar ee horta markuu ugu horeeyay noo kala dhiga heshiiskaasi ee qodobada ee heshiiskaas ku duugan aan bismillaahir rahmaanir rahiim aadi aad adoo maasantahay waa sidaad u sheegtay heshiis 8 bisha February Ankara ay ku kala saxiideen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta la horkeenay in golaha wasiirada way u codeeyeen kadibna waxaa loo gudbiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo kulan gaar ah maanta yeelanayay iyaguna way ansixiyeen heshiiskani waa heshiis dhinaca iskaashiga amniga ama militariga iyo dhinaca dhaqaalaha waxa uu inta badan muhiimad siinayaa Soomaaliya in laga taageero dib u dhiska ciidankeeda badda min hoos ilaa laga gaarsiiyo ciidan tayeysan oo la wareegi kara amaba hanan kara amniga heebaheena Soomaaliya ilaalin karana dhaqaalaha buluugga ah ama dhaqaalaha ay Soomaaliya hodanka ku tahay ee badaha ku jira waxaa markaa loo arkay muhiimad in ay tahay in dowladda Turkiga iyo anaga aan ka wada shaqeyno sidii ciidankaasi badda loo dhisi lahaa kadibna laga wada shaqeyn lahaa ama looga wada faa'iideysan lahaa kheyraadka dhinaca badda oo markaas loo adeegsan doono dhismaha ciidamada Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayuna ka mid ah in la tayeeyo waxa heshiiska ku jira mashaariic dowladda Turkiga ay ka fulinayso Soomaaliya oo isku jira dhismaha dekedo garoomo diyaaradeed iyo kaabayaal dhaqaale oo waddanka waxtar u yeelan kara marka heshiiska waa qaybo badan yahay waxa uu yeelan doonaa gudiyo ayaa la xil saari doonaa oo markaasi ka shaqeyn doona qaybaha markaasi la baarayo oo qorsheynta iyo farsamada iyo fulintaba qayb ka noqon doona waxa heshiiskaasi uu dhigayaa in uu socon doono muddo 10 sanadood ah 10 sanadood ee uu shaqeynayaan ay labada dal si dhow u wada shaqeynayaan haddii ay jirto arrin markaasi u baahan in la xaliyana la isla wada xaliyo oo la isla wada arko haddii ay jirto ama soo shacabaxdo arrin loo baahan yahay wax laga bedelana si wada jir ah ay labada dhinac intay arrintaasi soo hadal qaadaan gudiyadii markaas isna ay hawl ka qabanayaan in arrintaas la xaliyo adigu waxaan oran karaa waa heshiis
aan u aragnay inuu dan u yahay amaba uu danaha Soomaaliya inta badan fulinayo waxa ka reeban faragelin in Soomaaliya muraheeda lagu soo sameeyo dawladda Turkiga waxa ay yeelan doontaa in ay si dhow ula shaqeyso Soomaaliya dhinaca amniga dhinaca iyo iskaashiga dhaqaalaha marka inahaasi ayaa ugu muhiimsan heshiiska balse faahfaahintiisa iyo waxyaabo kaloo dheeraadba waxay la imaan doonaan marka la dhiso guddiyo ay labada dal dhisan doonaan guddiyadaasina waxay ku xirneed in marka hore lasoo marsiiyo xeerarkii loo baahnaa dhinaca Turkiga kasoo dhammaaday maantana dhinaca Soomaaliya kasoo dhammaatay marka micnaheeda uu yahay in heshiiskaasi uu dhaqan galay isla markaana la bilaabayo fulintiisa iyo ka shaqeyntiisa inta maya aad baa maasan tahay waxaan rabaa laba qodobood inaan halkaa kala baxo in yaro moogtaan sii galno waxaa tahay heshiiska waxaa dowladda Turkiga ayaa garab siinaysa dowladda Soomaaliya in la dhiso ciidamada badda ciidamadaas badda la dhisayo ilaa hadda maca tahay ma kuwa loo yaqaano ilaalada xeebaha ama coast guard mise waa ciidamada badda oo sida moogtahay meesha fog gaaraya marka ciidamada badda hayeenta ciidamadaasi la dhisayo waa ciidan kala dhisay waa ciidan badeed waad ogtahay Soomaaliya waxay lahaan jirta ciidan badeed balse burburkii kadib ciidamadii howlahoodii meesha ka baxay amaba burburay ayay ku jiraan marka muhiimad ayaa taagan oo ah Soomaaliya muddadaasi burburka ay ku jirtay waxay la soo daristay arrimo ay ka mid yihiin in badaha argagixisanimo ay ka dhacaan in badaha sun lagu soo shubo badaheena sun lagu soo shubo in kalluumeysi sharci darra ay meelahaasi ka dhacaan oo mararka qaarkoodna ay burcadbadeednimo badda ka dilaacday muddo dheer taasoo sababtay in wadamada reer galbeedka qaarkood ay abuuraan howlgallo lagula dirirayo burcadbadeedda intaas oo idilna waxaa sabab u ahaa Soomaaliya oo burbur ku dhacay Soomaaliya oo xaalad adag oo siyaasadeed mid amni ku jirtay oo aan markaasi awood u lahayn in ay qeybahaasi buuxiso haatan ayaa waxaa la garowsaday muhiimadda ah in ciidan badeed oo dhammaystiran la dhiso si ay howlahaasi wax uga qabtaan oo kalluumeysiga sharci darrada ah sunta ama wasaqda lagu soo daadinaya Soomaaliya uga hortagaan haddii falal argagixiso meeshaasi loo damacsan yahay ka hortagaan burcadbadeedda iyo waxyaabo kale oo aan dan u ahayn Soomaaliyaba iyo gobolkaba halkaasi ay meesha uga baxaan ciidankaasina markaasi ay noqdaan kuwo si buuxda xuduudaha Soomaaliya dhinaca badda iyo berigaba qeyb ka qaadan kara in amniga waddanka uu markaasi sugnaado maya si fiican aad baa umaadsan tahay waxaan rabaa inaan in yar raaligeliyo daawadayaasheenna wasiirka isagoo shaqo ku maqan ayuu wareysigan siinayaa marka arrimo technical ah oo farsamo ah ayaa nagu dhacday sidaasa kaamerada loo arki karin oo sawirkiisa u dhajinay laakiin wasiirkan aad buu umaadsan yahay isagoo culayskaasi farsamo isagoo dul fadhiyo inuu weli ogolaaday inuu soo galo barnaamijkeena aad buu umaadsan yahay wasiir waxaan rabaa inaan su-aal kale kaa weydiiyo dhinacaasi waan usoo laaban doonaa sababta keentay xaddi waan u deynayaa intaas heshiiskani ma yahay heshiis dabcan difaaca laiska kaashanayo oo defense agreement ma yahay mid tababar keliya miya dabcan 10 sano oo la tayeen ciidamada badda Soomaaliya Turkiy ma ka caawinaysaa Soomaaliya inay difaacaan sidaa sheegtay kalluumeysiga iyo khayraadka iyo amniga dalka dhinaca badda Turkiy ma difaacayaan xeebaheena haddii aan mar kale si wanaagsan u ifiyo heshiiskan waa heshiis dhammaystiran oo iskaashi dhinaca militariga iyo difaaca ah taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda Turkiga ay si buuxda Soomaaliya u garab taagan tahay taageero buuxdana ay siinayso taageero walba oo loo baahan yahay oo ku saabsan difaaca xeebaha Soomaaliya difaaca xuduudaha Soomaaliya iyo weliba howlgallada haatan aan ku guda jirno ee la dagaalanka argagixisada qeyb ayay ka noqonaysaa heshiiskan marka waad dareemi kartaa in waqti ku habboon uu heshiiskani kusoo beegmay markaasi ay jirto yidiilo wanaagsan oo ah in dib u dhiska Soomaaliya nabadeynta Soomaaliya iyo weliba in Soomaaliya markii hore loogu yaqaanay in ay tahay goob laga fisho colaado goob laga fisho inay waxyaabo amniga gobolka wanaagsan ay kasoo baxaan ay haatan qeyb ka noqoto sidii amniga gobolkani uu noqon lahaa mid sugan maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay markaani wada dhan yihiin in la qabto hawl lagu sifeynayo waxyaabihii carqaladeynaya badaheena Soomaaliya iyo wixii kale carqaladeynaya amniga guud intaba
أبدو كما سنتهي شرحات أسبحان كقاذن يا هشيس كان إن لغفل أيو إن طبعا كدالان يسا تلاوين ووين وكل قاذي أمني أمان كدالك سؤال كحك هدان ويديو هشيس كوحا كتشرة خيرات كتاك هذا الشيء أنت أنا تأذكرين هشيس كوحا تري وحلص يا حي 6 فبراير maantana waa 22 Febraayo waa muddo laba weed ayaa inta la saxay Ankara lagu saxay Istanbul maqalnay in isla markiina golaha wasiirada la mariyay hadana baarlamaanka la mariyay in degdeg ah am speed kaasu arintan ay ku hirgashay in caadiba mise waa degdeg oo waxa sababay degdegaas uu yahay in speed ki la yaqaan ma yahay iyo hadii uu degdeg yahayna maxaa keenay aan sidaad ogtahay ba ee 20 sano ugu dambeeyay ee dawladda Soomaaliya arqalada ugu weyn ee taagan waxay ahayd in amniga mar walba dawlad kasto timaadana waxay xoog saaraysay in amniga kaalin weyn ka ciyaarto markii madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay ee 15kii May sanadkii 2022ka waxa uu xoog saaray amniga oo muhiimadiisa koowaad ka dhigtay taasoo keentay in aysan ku ekaanin kaliya Soomaaliya balse aan u baahanay isbahaysiyo kala duwan oo lagu xaqiijinayo in tallaabooyinkaasi lagu gaaro mahadaftaasi lagu fuliyo qayb ahaana xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga kuma koobneyn oo keliya iskaashiga dhaqaalaha ee arrimaha bulshada ee waxaa barbar socday taageero military ahaan ay u fidinaysay dowladda Turkiga Soomaaliya oo aan ka tilmaami karno in ay jireen guulo dhinaca waaweyn dhinaca amniga aan gaarnay oo ay sabab u tahay taageeranka helna dalka Turkiga waa run heshiiska waxaa la saxeixay bishii February 8-deeda muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyadda dhinaca amniga aan siinayno ayaa keentay in waqtigaasi aan gelino waa run waa la oran karaa waxa uu ahaa degdeg laakiin uma aragno degdeg inay tahay maadaama 8-da bisha iyo maanta oo la joogo 21-ka bisha ee u dhexeyso muddo ku dhow ilaa iyo 2-7 ama wax ku dhow marka muhiimadda amniga aan siinayno iyo baahiyada degdega ee taagan awgood ayaa keenaya in heshiiskani muhiimad dowladda ay siiso muhiimaddaasi marka ayaan loo arkin inay tahay degdeg markii la keenay golaha wasiirada sharaxaad dheer oo hufan ayaa laga bixiyey xubnihii golaha wasiiradana su-aalo ay qabeenna waa looga jawaabay baarlamaanka markii la geeyayna si la mid ah sharaxaad intaas ka badan ayaa la bixiyey waana lagu wada qancay waxaana taasi ay ku tusaysaa in si mas-uuliyad leh ay baarlamaanka iyo golaha wasiirada bay u garowsadeen in heshiiskani manafacad u leeyahay Soomaaliya isla markaana laysla gartay inaan waqti kale la lumin oo hawsha inoo taalla aan gudagalno taas ayaa markaa keentay in heshiiskaasi muhiimadda aan siinayno awgeed aan maanta isugu yeerno kulamo gaar ah oo ay yeeshaan labada golaha fulinta golaha wasiirada ah iyo baarlamaanka labadiisa aqal madaxweynahana uu kala qayb galay isla markaana uu madaxweynaha markii heshiiskaasi la ansixiyay kadib uu saxaafadda la hadlay kuna xaqiijiyey in Soomaaliya ay maanta waxay ka dambeysa ay xoogga saarayso in arrimaha dhinaca amniga badda ay muhiimad gaara siinayso isla markaana dowladda Turkiga ay noqotay dowladda markaasi usoo banbaxday in ay Soomaaliya dhinacaas iskaashi kala samayso welina waxa uu madaxweynaha ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay cid walba oo iskaashi la samaysanaysa ay u furan tahay oo heshiiskani aan waxayn heshiiska xiraya Soomaaliya in heshiisya kala gasho oo markaas dan u ah Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda inta maya waxa xusid mudan sidaa sheegtay dalka dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda mar walbaba inay moog tahay garabka ugu horeysa ay taagan yihiin waa asagii yimid waddanka Soomaaliya yimid waa madaxdii caalamka ugu sareysa ugu horeeyay oo yimid waxaan xadda ka daan haysanaa Muqdisho iyo Turkiga dhiseen garoonka diyaaradaha Muqdisho aadan cadda inay dhiseen waan ognahay marka ma aha iskaashi cusub waa dal aan ilaa hadda moogtahay la shaqeynaynay muddo marka su-aal baan rabay inaan kaa weydiinaa dhaqaalaha waana ka baxayaa heshiiska sidaa sheegtay waa dhinaca militariga dhinaca dhaqaalaha inta aan maqalnay ilaa 130 ayay Turki helayaan wixii dhaqaale oo khayraadka laga helo marka su-aasha koowaad oo dabcan ku saleysan wixii khayraadkeena badda saliidda gaaska iyo kaluunka iyo in kale hadday jiraan wada sheegaysa qalabayntaas iyo tababarkaasi dhinaca waan garanay waxay tababarayaan ciidamada
كابياش الأقل أنا ويد لسيان لكن دت كي شقالوين كاس قبل لها ما تركيش با ما دت سومالي با دت سومالي هدي ينا تو ملا تو بريا سي عالم ملا تو بريا and أنت إنه دول مر وسؤالش تقدم بيس and سيدا ما قاعيشيس كم وغدوا قاعيشيس كعشي ولا بدل دلة لا بدل دل أيه كود فائدة سند أنا طبعا دت كوجب بدن إيه كفائدة سند أنا شقالوين كاس قبل دهنا وحين قن دهنا سومالي ما دام هولها على قبنا يو ودنك جودي سما سومالي لقى قبنا يو عادي إن وعرين عادي أو نعذاء مركا أو لبا ودن إسكاشنا يا ودنك هوستيجا أما ودنك مك هوش أي كذا عيسو أي أشغالها وجب بدن مكاسي بحنا يا مثل اللي هي عيدا أي التوبرة يا عيدا عشوة يا لسه يا كمان عيدا يا نقول دونا طبعا وترعدو بدن مركا يتم عدو لنا لسمح كابياش على قالها ولمت أو تركيا ما دام أي خبرة دي يو ونما رجي قبرضها هاي مركز يقول لي هين طبعاً وحيكون لندن دور أولين قبرضها لكن شقده أنت بدن سومال أي قبان دونته إن ما دام دبودس ودن لقاه الله ينا سومال ينا قيرات كأي كحساب تم يسو أيضاً هين إن قيرات كبلوجا كلية وحي كله مركزي ما دنا مركز عزك عشان كرنا كمان مرنا إن لقاه وضح له جودية يالرس دونه جودية ده سيا مركزي بحين دونا شرحات كسابسان سيدا سكتر والبا أما قيب والبا لنا لبعض دلسكة عشان كران لوف لنا يا حسوسين ما كلنا إشيس كاني كما حرية صوماليا إن أي إشيس كلا لنا إسكاش على ليا لتو عالم كتير سكلا أربعة ما سنتي إن مدري حاب يسألو وزير أدي أربعة قوس سلام يا والما سنتي ما قاعد وحربي كسلو مر لبعض مرصد حاب بدب تي في سؤال شيء ذكر بعد مدن وزير واحد شاكتي إن عسكر بدن لا توبر يو عسكر تما واحد لغو توبر يا كل إنسان شاكت في رضو واحد توبر سوى تركي سومالي لغو توبر يا مسوي تود بدو على قاضي تركي على لغو توبر يا وعند ما أنت هاي طبعا مركا أيت ما دو توبر ذو وإيكليهين أو توبر ذو حيوك لبحان توبر ولا توبر كرو عيدا عادية أو بقلال أما كمان جارة يا أو ودنا كلو توبر كرو لكن مركا اعتمادو لنا على تقصيدة جارك طبعا وحلو بعنا دهنا إن إذا ما ده سرقيش أو ده سرسرة أما قوة كبردها جارك لبرايو مركا سيلجيو دلك دلك تركي أو كلو صو توبر وليه كرتا لكن أنت بدن توبر كجودها ودنا كأيون قنا يا أو وحكم من نقدا دهنا إن سلجيو لبسه سلجيو لسنا كشغل أقوى إن كمان دهنا نوح يتحين نقدا سلجيو ملتيرو إذا كبدا إليهن يكو لغو توبر إنت ما إذا مر كنا قلبين تودا يوح البابا لغو سلينا يو كيدا لغو سر إذا مر كسر هيلكر أدبر ما صنعت سؤال شذا لبعض وحي تهاي مر كإذا كواح نوف هني إن وياي هم بهشيس كان خمسة سنين هاي دفاع حبها يبضبه مر ك حضان فهمي إلى وحكوجر حبها سومالان أيوه هشيس كان قصية وجمهورية فدرال كسومالية يدور كذورن مركة اعتمادنا سوماليلاند يو سوماليا وحاوس عدي مدبا وهذا هذا الأيام وسع عدي هشيس كان هشيس وحويان قرن كورن أذنينا يا وماهن ميدان دهن ومانتا إن وحا كيمان كرا وح لبعتينا يا ذات كسومالية وهشيس لوجو ترى قال ذات كسومالية كمان فعلان سوماليا يا دولة ده ماذا حدا دنا وحاي مرور بك محامر بكجوهن إني حقيقيان إنسي هو فن هشيس كان أوهير قالوا يدون عندنا الغرب بعدين ملحين أنا ما أنت وكذا واجيو حويري هشيس كاني ما هن هشيس أولاد هشيس ودن درس الله وحيلنا ما هن وهشيس ضد كسوماليا دورنا الجمهورية الفدرالية كسوماليا ودنينا يا تاسنا وقت هذا إيمان إسا مع دام الجديد لسه دونا الجديد أسنا مركز إسوب بندق دونا قاب كيوه القلا يعني سيدا شقد وكل هوري سنتا وصح مدن وزير سيدا أغنى هاي هشيس كانوا توصل كقوها يا خلاف كي ودحى سوم خلاف ودحى سوماليا توبيا كاسو يسقون صار كقوها يا ولا حضر كي عم بهشيس كه ولا حضر كده حمرى هرجيس يو أديس أبابا كودي سنة كان بشي كوبات سنة كان إنه وين تاسو أدن
خلاف كنو سي دائرة مرة مرة كتب لو سيشو غانيو ميين مرة هورا حبونين إن ولا حدا لغا الهرقيسة حالة لدجيو مرة هشيس كما كلا لغلو سببتو عيميكا كل واحد عميسان هاي وارون أو دي صومالي أو دمبو هشيس كما تدوجرا لكن يجو حيليين عنو واحد هاي وضا مدح بنان وان غوصاني لو كايغا يهود إذا عناقا ما بلا ميجاز كو قصبة إسان ومعيدن بغو ديريسان ميسا ولا حدا البطل لغلس إلا حدي ميشات عيدن جيسان يقول عيدا بصدرين والسكول دقيق خلاف دقال بعد عيما شو صوبا مركا عن دبكو قو عليو عرين تاكو سابسان هشيسكا سافغارتكا دحماري سوماليان دي توبيا وحان ديه كرنا عرين تاسو عرين معنا خلاف كاسو حاول لحيا سوماليا يتوبيا ايو قول لحيا او يتوبيا وحكو سو حد قدبتي قراني ماذا ايو ماذا حبان عني ذا لولاد سوماليا مركا خلاف كاسي مركا حقا حدودها يلول كوي ما دوا خلاف لباس الدال كالحيا لكن مركز اعتماد سوماليا سوماليا هرب وضع هذا الأيام يعني إنه سعودي وقريب كم إذا سوماليا سكم إذا سدا دول كلا سوماليا لولا ما عمل يا برنامج مدى عيسو إن عن أهمية سينا إن دجال ملتري أما بأولاد ملتري عن جودها سوماليا كهرين أو دت سوماليا لقول بعتيه لكن مهمة الكوادي واجبات كدولة سعرنا أه إلى أنت الدفاع دلك هي مهمة مرور البقاء واحد جوده هنا يا لا وواحد حاليا سنكرنا لكن مركز اعتماد دفاع دلك وحنورنا عنها مهمة الكواد مر والبناء ديار جروجا أيو إن لب سو أيضا سوماليا دفاع مهمة أي نقطة هاي بل سمر كيت مع دو أريمة جوده هنا أحمر والبناء جا وحنا جو عن إن سن بط أح وهذا هذا اللي قلنا مايو ونقولنا هاي إن تبشوين جيران تبشوين كاسينا وقو مدسو تاجنا دولة فدرال كنا أي مركز موجسة هنا كجو عن تها إن أريمة سلا حليو وصارنا حواه إن وقبلنا إن كقاعد قلنا وهذا هذا اللي كده عي جيبوتي وين جو إن مدو ee wadahada la istaageen oo isna socono marka inaan aga go'antaa in Soomaaliya nabad laga dhigo ayay taasi muujineysa waaye su'aashayda ku xigta waxa weeyaan kulay sad adiguba sheegtay marka la tababaray ciidan xarumaha baqoobooyin cusub la dhisi doonaa halka gobolada qooyi sad sheegtay amba Soomaaliland ma laga dhisi doonaa goobo lagu tababaro ciidamada badda ee imika Turkiga tababaray dabcan faafahintaasi hore waxaan u sheegay marka gudiyada farsamo la dhiso ee wada shaqayntooda ayaa markaasi lagu bayaamin doonaa sida shaqadu ay gaan doonto halka laga bilaabayo halka ku xigta iyo sida wadanka dhan loo gaasin doono ba gudiyadaasi ayaa inoo soo bandhigi doona marka shaqadooda bilaabaan wax wada shaqayn wadamo waxaa jira imika khilaafkan uu saameeyay sida Djibouti oo kale Eritrea oo kale laakiin Djibouti hadda inuu qaadan tusaale ahaan qayb ka ahayd wala hadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland hadeen Saudi hadalka 97-kii bishii December wax wala hadal heshiiskan qayb Djibouti ma ka tahay oo ma la shaqayn doontaa wax wala shaqayn ma qorsheysan dabcan heshiiskan wuxuu u dhaxeeyaa sida ku qoran ba Soomaaliya Turkiga Djibouti wadal aan walaalnahay darisna annahay heshiiskan ma aha mid lagu waxyeelaynayo تركيا جيبوتنا حيروان أكسنايا كدحيا حتى إثيوبيا إيو تركيا حيروان أكسنايا كدحيا سيدا مدعينا هذا الكيسوكو عدينا مجرتو هل ميل أما با ميل أي كغا قرانتا هشيسك أما با لغو علامنا يو إن ودن كمدا ودن مدى قبل لغو حماينا يو أما با دباتو لغو قاسينا مجرتو وهشيس ودن أح سوماليا وقران مدى إذا يو مدح بنعني ذا إذا إلاشان إيسا دفاعان إيسا حق أينا أولا إذا هاي wadamada deriska ana waa wadamo oo xiriir wanaagsan oo naga dhaxeeyo kaliya Ethiopia oo maalmahan dhaweeyd arimahan soo shacabay awgeed ma ahan inta kale xiriir wanaagsan ayaa naga dhaxeeya xiriirkaasina waxaan filaynaa inuu san marnaba u lixi doonin heshiiskan maanta aan galnay oo dan wax shacabka iyo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aan su'aashayda ugu dambeysa waxaan rabaa marka in waxaynu ognahay runtii baryahan dambe xitaa waxa laga hadlayay hawada aad looga hadlay muuse bixi in badan ku celceliyay madaxweynaha ama madaxweynaha la yiraahdo adigu kulli madaxweynaha Soomaaliya haddii magac sax ah ka dhigno Soomaaliland wuxuu ku celceliyay in hawadii la soo noqday marka idinka hadda waxaad sheegteen in Soomaaliya dhan baad ka hadlaysaan mashruuca aan ku qasay Soomaaliya dhan ciidanka goobaha la dhisay waa Soomaaliya in maarto waxa laga dhisayaa dhammaan meelaha ay Soomaaliya xukunto marka laakiin runtu loo yimaado waxa jira goobo military ahaan aynu suurtagal ahayn imika in ciidan loo diro oo toos loo dibo ama loogu tababaro qaybahan waxaa ka mid ah haddeen si kala u dhin hadalka inta Soomaaliland la yiraahdo marka waxaan rabaa inaan ogaado strategy ahaan waad sheegto waxaad noo sheegtay in guddiga guddiga farsamo loo dhisayo
لكن محاد نوغا شاهي كارتا قاب كعادوغو تلاقاشين ومارين إسان عرن كاسو اونا دقال سوكي أو رسوب اونا وابلان قيبها قوية سوماليا سياسيا دولة مرنبا مد إيدا يقف شهيدا معها إن أرين نبض لغولو مين كارو دقال أما با أولاد لخاديو سوماليا واقعيب كميدا سوماليا سيدان حركو وشاكوان اغنى إني تبشوين قبان تبشوين كاسنا دولة فضالك سوماليا وقرو سنتهاي qaabkii wax loo qaban lahaa ayay dawladdu ku howlan tahay marka ay timaado qaabka ay ciidamada u howlgeli doonaan waa dareemi kartaa arrimahan arrimo military arrimo sirta qaranka iyo arrimo la xiriira dhinaca amniga ayay qoseysa marka waqtigeeda la gaaro iyo qaabka ay dawladdu u maareyn doonto ayaa la arki doonaa balse waxaan ku xaqiijinayaa inaysan noqon doonin mid lagu waxyeelaynayo gobol Soomaaliya dad Soomaaliyeed waaye Ahmed Yasiin ومعتصن تايو حا عبد الفتاح قصار مدن وزير سؤال وإن ير ها إيا ميا ان جواب تيدا عن عطسانيو ملادي كرا إن برلمان كا أرنتاني او ددجيي تركي غا إلي سبب او تهي سالكنا كوها يسو أرنتي او ميو يود در تيدا ميا اوكي وكا قد بينا وحا صنق نغونا يسا خطر يولول لغمو جنايا لنا عال شباب هدي اي اتوبيا كوات كيساتو هشيس كا اي لغا شي سومالي لان خطر تاسي مركا ما يعني ما دادكا عن كوكال صونين كباسة تيغ الدولاد دا يساعي بدا دينا دالكا دفاعان محاكينا يا ان مرول باللغوع العليا عال شباب با dib u soo kabciisa xitaa golaha amaanka dalal badan ayaa sheegay inay arintan al shabaab ay diir galin doonto ده يتوب يكون سيسو ما نوم مين كرتا خطرتاس ما هون دولة فدرال كان هوري أي أرين تاسو شاعيسي هدي أن ديبكو عليو لبضو كوني اللحدي مركي محكمة دها إسلامي أي مغالي ده مقدشو مدو كوبان كتالين أيين بعيدا مدى إثيوبيا أي دالك سوغالي سوغيلي تان كودي أي وحا أو مركا سيكياني إن أي كردشان فرغوين كسوغو محكمة دها أو مركا دم بسكو بدل كوحد على الشباب وكوحد القعساء ويلاي هاتان دبات كو هاي سدلكا يدلتا درسكا انتبه ماركا هدي اي مركاسي ايتوبيا كوات كيساتو طبعا ودريمي كرتا ان اي مركاس شباب واستعمالي كرتو ان اي دلكا دفاع عيان اي غو اسكاليغا ان دلكا دفاع عيان ان اي مركاسي اي دد بضان قرطان او سيدي دعدي حلقة محكمة ده او اي تاقاريال بضان ايو ميليشيات بضان كو قرطان تي او كلا يادعي كرتا ماركا صوابهان وقدقا ان ايتوبيا ان ارنتان ايسان قطر كو هين او كليا een Soomaaliya balse ay tahay Qatar ku iman karta gobolka oo dhan iyo caalamka taas ayaa sabab u ah waana sababta keentay in caalamka intiisa badan oo Mareykanka ugu horeeyay ay u arkaan in arintani ay Qatar keenayso waayo wadamada gobolka sida ugu wanaagsan ay wada shaqeyn karaan waa iyagoo ku shirkooba in ay iska kaashadaan dhinaca amniga anagoo taas garowsan bishii February sanadkii hore ayaa madaxweynaha oo magaalada Muqdisho ku casuumay madaxda dalalka gobolka bariga Afrika isagoo markaasi kala tashanaya in la iska kaashado ee la dagaalanka al-shabaab waayo hadii al-shabaab gudaha Soomaaliya looga adkaado waxa sahlan in dalalka deriska u gudbi karaan si taas marka looga hortago ayaan waxaan u yarnay dalalka gobolka oo aan kala tashanay inay qayb ka qaataan howlgaladaasi anaga oo markaasi dareensan muhiimadda ah in dalalka deriska qayb ka noqdaan marka hadii la helo fursad oo ah in dalalka gobolka aysan dhinac u soo wada jeedin dabcan cadawga waa ka faa'iideysanaya cadawga naga aan ka wada horjeedneyna waxa uu ahaa shabaab marka shabaab arintaasi in ay inay ka faa'iideysanayso daah kama saarna cidna waa arrin muuqata oo Soomaalida dalalka gobolka iyo caalamka intiis kaleba ay ka warhayaan mudane waa mahadsan tahay arrinta isla arrintan dacwadan iyo MOU-ga Memorandum of Understanding-ka waxaa loo gudbiyay golaha amaanka golaha amaanka dib ayay Afrika ugu soo celiyeen midowga Afrika maxay uga dhigan tahay Soomaaliya ma midowga Afrika ayaa ka awood iyo saameyn badan golaha amaanka oo dawladii waaweynaa adduunka ay ku jiraan maxay uga dhigan tahay dhinaca Soomaaliya iyo ilaalinta madax bannaanida badda iyo bariga Soomaaliyeed dibaan sharaxaada rasmiga ah kulankaas waxa uu ahaa kulan Soomaaliyeed ee codsatay intaanu kulankan codsanna hogeyaha guud ee qaramada midoobay mar uu la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu meel fagaar ah ku soo qoray in qaramada midoobay ay taageersan tahay midnimada iyo qaranimada dhuleed ee Soomaaliya taasoo markaasi ku xaqiijinaysa in qaramada midoobayna ay ku taagan tahay in la ilaaliyo mabaadiida ama ahdiga ay ku dhisan yihiin qaramada midoobay
أحديدا ميدوغ أفريكا يكو إيقاد انتبه إن شركاسي اللي يراهدو قابك اللو ديقا يولا لي هاي والا سوء اللي هو قرام ميدوغ أودو مالها ساس ماها صح ماها قرام ميدوغ ولي وحيكو عيل علي سي إن أي مهم تهي إن لدورو مدح بناني دا دولاد سوماليا بل سيح ميدوغ أفريكا أو أه قارد أفريكا een ururka ugu weyn ayaa markaasii la yiri idan kana kasoo talabixiya maadaama waxaan ay ka dhacayaan qaarada Afrika maadaama dunida ay qaarada ka kooban tahay wasaadarta laakiin ujeedka ma aha in qaramada midoobay aysan arintaasi aysan awood u lahayn ama aysan wax ka oran karin xalay ayaa ugu dambeysay oo golaha amniga ee qaramada midoobay een mar laga hadlayay arimaha Soomaaliya waxa ay ku bishaan iraahde waxa laga hadlayay in Soomaaliya arimaheedii meeshii ayaa looga hadlay oo ergeyga qaramada midoobay arinta Soomaaliya oo soo xusay marka sida saxda waxa ay tahay in arintan aan dagaal diblomaasiyadeed galnay oo markaasi urur walba aan ka tirsanahay aan mar walba kala hadlayno sida arintan diblomaasiyadeed ahaan loo xalin lahaa waana ay muuqataa sida saxda ah in Soomaaliya ay ku saxan tahay maadaama dhulkeena lagu soo xadgudbay haddii dhulkeena lagu soo xadgudbayna waxaan xaq u leenahay inaan caalamka u sheegno walaa ururadan ka tirsanahay aan noqdaan urur goboleedka IGAD hanno qodo in qaramada midoobay ururka midoob Afrika iyo ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika EAC aan doon ku biirnaan tab. Wa sax Soomaaliya xaqiiqdi wa annagu dhan la bogaadinaya dhinaca diblomaasiyadda markaan inay aad iyo aad ugu horeysa ay ku dadaalayso. Isla waxaan ku noqonaynaa go'aanka ka soo baxay golaha amniga qaramada midoobay dalalka waaweyn guud ahaanba waxa soo noqnoqotay qodobka ah inay ay muhiim tahay ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhul ahaan dhinac waliba marka way ku celcelinayaan cid ay si cad u leeyihiin waa in ay tixgelisaa arintaas ay ilaalisaa oo lagu cambaareynayo oo lagu dhaliilayo oo la leeyahay haddaad ka waantoobi weysaan cawaaqib baad ku mutaysanaysaanna oo cad lama qeexayo bal waxa intaan sida aan xogtana ku helayno oo wada akhrinayno marka wasiirkii warfaafintana waa tahay maxay ka dhigan tahay kelmadda ah wada hadal hal lagu dhameeyo markii waxa laga hadlayo ay tahay dal ku soo duulaya dal kale ee qabsanaya dhulkiisa dibcan waxa laga hadlayo waa luqad diblomaasiyadeed oo la doonayo in isku soo jiido dhinacyada markaas amurta ay ka dhaxayso laakiin ma aha in meesha ka maqan tahay in cambaareyn toosa loo jeedino Ethiopia falka ay ku dhaqaaqday ee waad xusuusataa mar in la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka uu si cad u sheegay in tallaabada ay qaaday Ethiopia ay khatar ku tahay aysan khatar ku ahayn oo keliya gobolka geeska Afrika xataa khatar ku tahay amniga qaranka Mareykanka marka maadaama Mareykanka uu dano caalami ah oo gobollo badan oo caalamka ku leeyahay haddii ay sida yiraahdaan waad fahmi kartaa meesha ama culayska meesha uu ka jiro laakiin marka luqadda diblomaasiyadda la isticmaalayo mar walba waxaa la isticmaalaa luqad la doonayo in dadka la isku soo dhaweeyo balse way jiraan fariimo si toos ah loo gaarsiinayo markaas dowladda Ethiopia ku saabsan falkan iyo waxa ay sameyseen iyana way ogtahay in falkan uu qalad yahay midoog Afrikan aanu aqbali karin sababtoo ah haddii talaabo noocan ah maanta ay ka furanto meel ka mid ah dunida waxaa muuqata in dalal badan oo Afrikaan ah ay u nugul yihiin dhibaato noocaas ay ku dhacaan taas ayaana keentay in 1963-dii ururkii markaas jiray midoog Afrika ee markaas jiray midnimada Afrika la oran jiray OAU da ay ku dhawaaqaan in xuduudihii uu ka tagay gumeysiga sidooda looga tago iyadoo laga fogaanayo inay colaado dhacaan marka marnaba ma sahlana in qaramada midoobe iyo midooga Afrika ay si sahlan u aqbalaan damaha Ethiopia waayo damacaasi Qatar waxa uu ku noqonayaa Ethiopia la fahanteeda waxa uu Qatar ku noqonayaa gobolkan geeska Afrika ee Soomaaliya Qatar waxa uu ku noqonayaa wadamada kale Afrika oo dhan iyo caalamka meel kale oo badan ba in arrimaha noocaas ka dhacaan maadaama ay arkeen in ay dulduleelooyin arrimahaasi lagu yareynayo ay soo baxeen marka waxa sax ah in lagu dhaganaado qaraarada qaramada midoobe iyo qaraarada midowga Afrika iyo kuwa goboleed ee ku saabsan ilaalinta xuduudaha iyo in la isku hayo wadamada adduunka gaar ahaan kuwa Afrika. Su'aasha aan hadda uga baxayo barnaamijkana waa na soo hayaa insha Allah ugu dambeysa waxay tahay mudane Chinaha waxaad moodaa xoogaa si toosa in ay afka ugu ballaariyeen marka ay dhahayaan ilaalinta madax bannaanida siyaasadeed nooca xulashada nidaamka iyo siyaasadda yacni Soomaaliya marka xoogaa halkaas wax yari ku taagtaagsadeen faragelin iyo wax dibadda lagu soo sameeyo toona inaan Soomaaliya wixeeda loo daayo oo aan lagu khasbin yay tilmaamayaan yay ula jeedaan yayse la hadlayaan
طبعا ما دونينو ان انقلنا ودما دا وين لفحانتو دو انو ان سياسه اسكو هيستان مر بي فريمه جيدين ايانا ما هن كليا ان انو كايغنو ان دنهينا اي كليا ودان بس ايغنا دنهودا اي مركاس غودبينيا مركا تاس وحان فليا ان قاب كاس لو قاتو انغنا مركاس كايغنا وها دنتا نو نو احيا اي مركاس او دنهينا قرنمدينا يو ان ان ارين حدودهينا يو دنهينا انت هذا هو ما سنتاي وحن كسو دوينه احمد ياسين وزير ما سنتاي ان madaxweynaha turkiga iyo kan egypt waxay ku kulmeen weegii la soo dhaafay waxayaab saddex wadan bay ku agrigireen inay wada shaqeyn gaar la sameeyaan wada shaqeyntaas oo ahayd mataqana libya sudan iyo somalia egypt arintan ma ku jirtaa mise kuma jirto fiskan wa somalia iyo turkiga مصر سيجار عيان حرير ورالتنمو أو ونأسون إسكاشن وغد حيا لكن الشيس كان هاتن وصوماليا يا تركيا الشيس كان وصوماليا يا تركيا إن مدحوين حسن شيخ وحو تغي إيتوبيا إسو أفريكا نينيان كاقعب قادنا يا دولة دي إيتوبيا وحيد ده هذا دليل بدن بسوچي دي مركو كسو بحيي وشركين وسوق عبيي إن دليل حاس وسوچي دي دولة دي إيتوبيا وحيد ده هذا waxba kama jiraan oo waxay ku eedeen Soomaali madaxweynaha inuu exaggeration sameeyay maxaad uga jawaabaysaa arintaas dibaan madaxweynaha sida uu sharaxay waa ka wada direction tihiin sida waxa u dhaceena caalamka oo ka warhaya oo waa arin markaatima doonta ah in Ethiopia ay isku dayaysay inay mari habaabiso ee ururka midow Afrika oo ujeedku ahaa in Abiy Ahmed oo doonaya inuu isagu kaliye arintan meesha gobolka ka taagan oo iskaliye si sharaxo marka wafdiga Soomaaliyeed halka laga waayana ay abuuranto narrative ama ba hadalheen ah in Soomaaliya laga dalbado wada hadal in ay Soomaaliya dhayalsanayso arintan ay muujinayso in wafdigooda uu ka maqan yahay shirka taas ayay ahayd ujeedka ama hadafka Ethiopia kala ahayd in ay carqaladeyso in madaxweynaha halkaas tago balse nasiib wanaag madaxweynaha halkaas waa u tagay waana uu ka jeediyay hadalkiisa isagoo jawaab ka bixinaya hadaladii ka horeeyay ee Abiy Ahmed halkaasii ka sheegay ku saabsan arinta muranka ee gobolka ka taagan sideedana warqadii ku xigtay ee wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay si sax ah ayuu uga hadashay in su'aal la gelin karo ama loo baahan yahay midowga Afrika inay dib su'aal uga keento in Addis Ababa ay sii noqoto xarunta midowga Afrika waayo waan ognahay inay jiraan xarumo kale oo caalami ah sida qaramada midoobay oo dalal ay colaadi kala dhaxayso Mareykanka ay si caadinta u tagaan halkaas khudbada ka jeediyaan iyadoo Mareykanka markaas xishmeynaysa xeerarka iyo axdiyada qaramada midoobay shirkaasi ama ururkaasi caalamka ay ku midaysan yihiin waan ognahay Hugo Chavez inuu halkaas tagi jiray isagoo madaxda Mareykanka dhaleeceynaya khudbada halkaas ka jeedinaya ku dhaleeceynaya Iran iyo Mareykanka oo xeerarka ka dhaxayaan ognahay nooca uu yahay shirkaas way tagtay marka Addis Ababa hadii ay buuxin wayso shuruudahaasi ah inay noqoto meel shirarkaasi caalamiga ah iyo xaruntaasi midowga Afrika ay xishmeyn wayso waxa markaasi aan laga leexan karin in laga tashto ama mar kale la isweydiiyo Addis Ababa inay sii ahaan karto xarunta midowga Afrika inka sax waa ku fahmay af my mind waxa la dhaa af way kana meel ku aame meeshaaneeto dhibaa jirta madaxweynihii mar walba wuu hadlayaa Itoobiya xuduudkii way ku soo gudubtay waxay dhahday heshiis baa waxa la seexanay MOU ayaa la seexanay Somaliland madaxweynihii protest buu sameeyey wuu ka qeyliyey madaxweynihii wuxuu tagay Addis Ababa markuu Addis Ababa tagay waa la bahdilay qof walbana waa la isku daraacay taasito madaxweynihii wuu soo noqday wuxuu yimid Muqdisho ilaa hadda wax talaabo ah oo reciprocation ah oo uu qaaday oo la arkay ma jirto may la sugayaa waay aan dabcan waxyaabaha dhacaya oo heshiiska maanta dhacay qaybta ka ah waxay ka mid yihiin sida dawladdu ay ahmeed u siinayso in la ilaaliyo madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliya marka talaabooyinka way isku xigxigaan dagaalka hadda aan ku jirno waa dagaal diblomaasiyadeed oo marba aan talaabo qaadayno maalintii ugu horeysa arrimaha gacan buu gaaray dagaalka gacan buu gaaray qoryaha iskula soo baxay waxa waana qori hadii la iskula soo baxo meeshaas way ka tagtay meeshii hore dagaal kale to oo harsan waa maxay diblomaasiyad Soomaali soo dhaafin weli waxaan aaminsanahay inay diblomaasiyad taagan tahay
وتن ان ويديسنا هنا ان لا سويديو ان اتساب اسين نقطه حرونت ميدوغ افريكي ان كان اسين نقطه ان مدحوينها وحاو كوغوليستي ان او هلكاسي كجيديو قدبدي لوغو تلا غلاي او كغه هدلاي ارينتاسي او ماركاسي كو نقدينا يا وخي هلكاسي ابي احمد وكشيغي دغالكاسي ولي وا انو تاغان يحي وحانا ولي او تاغان هاي ان سوماليا دفاع اذا انو يحي وحا كواد مواجبات كواد اينا سارن ايان ماركاسي ولي او هاي سما اوكي ما انتو حالينا ومال تاريخيا تاريخ داس وحا لديب كيدن وحا تشيرت وحا وي لابد ومتقانا سومالي اما قبل سومالي اما مدحوين اي قبل سومالي اما سومالان اي سوماليا اوودد بي وحا نوردن اي ودع ايان حدي عن هذا القوص تكحريقنا ان مدحوينها سومالي لان اي دين ادوين ايو سوچه دي مانتا مركو استغن وقدبدين اي وحونا يري iban dilkii wiilkii u shaqeynayay hay'adda matqana dowlimaadka in uu gacan ku dhiglo u yahay madaxweyne Hassan Sheikh eedeen taas maxaad ugu jawaabi lahayd kow in labo family wiilkaas wuxuu codsadeen in meedkiisa loo soo diro oo aabiis u yiraahdeen Hasnaayaan rabna taasna maxaad ka oran lahayd in hal su'aal bas baa yahay Hassan waan soo gabagabeynayaa وأنا نستطيع حين لها مدحوين موسى بيحي أرنتا ويلك كورد انت مغالا مغشاء الله ون حريستة باريتان أيا سعودة مسؤولين بدن الدولة ديت أيانا باريتان كاسي لا سعودة أو سيدو لا سعودة أو ويلو باريتان هفان أيا سعودة إن لا سياسة ديو دعضو أما فلدن بيه دعانا هنتي وارن دوغة حماد أما بان ديه كرنو جيدوين كلا يا سلاك تريسو كلا يا جيدوين سياسة ديت ما هن جيدوين صحة صحنا ما هذا الك وكو هذا قي صوبته باريتانك إنه سعوده والسلوج هاي حتى حمنو أن عاد وقفوا جين مرحوم كدنتي أي الله سعوده سيد باريتانك وسعوده مركان وحفلة يا مدحين بيه إنه قادة والسياسة يو قديدة ومركاسي كده حرادين يو أرين تاني ويل كان الله هون حريص تدنتي وهم وإنه سوق يرتي فرنتاس لكن ما دام باريتانك أي سعودان ان باريتانيا ده سنه marka ay hadda hay haatan gabagabo ku dhow yihiin ayaa markaas talaabooyinka xigana markaas la ogaan doonaa maadaama meedka baaritaan uu ku socday oo markaas een qaybaha amniga iyo dhinaca caafimaadka ba ay baaritaanadu sameeyay marka intaas ay soo gabagabaan ayaa wixii xiga markaas la ogaan karo iyadoo markaas la tixgelinayo codsiga ee waalidkiisa ay baraha bulshada iyo warbaahinta ka jeediyeen inta badan waad ma santay inna waxaan rabnaa qaybti af ingiriiska inaan galno laakiin intaan galin waxaan rabaa su'aashada ugu dambeysay inaan ku weydiiyo baarlamaanka arintan way baasgareeyeen gudiyada la sameynayo ee ansixinaya ama implementation sameynaya ma la arki doonaa MOU-gan ama heshiiskan la galay Turkiga banaanka ma uu soo bixi doonaa goorma ayaad nala wadaagi doontaan media aan heshiiskan waa soo dhigaya madaxweynaha maanta uu cadeeyay oo markuu shirka jaraa'id qabanayay waxa uu yiri waxa uu ku soo bixi doonaa een bulletinka rasmiga ah ee dawladda faafinta rasmiga dawladda ayuu ku soo bixi doonaa ee gudiyadaasina marka la sameeyo kadib ayaa la soo bandhigi doonaa waxa la qarinayo ma jiraan maadaama uu yahay heshiis ay dadka Soomaaliyeed ee dawladooda leeyihiin een waa soo bandhigi doonaa ha okay and one public buu noqon doonaa waana la shaqayn waa ku maadsan tahay taas in wasiir waxaan jeclaan lahayn mar kale inaan waxyaabo badan oo saxaafadda iyo waxyaabo ku saabsan inaan ka wareysano baarlamaanka in madaxweynihii qudbadeenii qudbadiisii la jaray waxyaabo badan oo kaleeto laakiin maanta maalinteedii ma aha in waxaan rabaa inaan wasiir gool ku soo celiyo oo aan qaybti ugu dambeysay af ingiriiska ee aan bilaabno wasiir gool ها بسم الله ان وزير داود ان اد بقوم عسنتي اني وقت بدن بعد نسيسي ما انتنا هوشو ما يرى ان وزاره اد وشقه بدن ياد كشقيسا ومسؤول كتهي او لاما بدن هوش يمادان مركزيد وحميه سين شاغي وحان جعلان لهين ان ادو يرا يراهدو ان ان مالين كلا ان اد نو سو نوقتي وان كا وريسنو وزاره داد اي هولها هو يمادا هوش يمادا سدا دلخيسكا او لغا يابو ان امنigan hadda turkiga uu soo kordhin doono in dalxiiska laga faa'iido dhinaca xeebaha dhinaca badda dhinaca dalka oo dhan marka howlahaas way ino hadhiin in waxaan marka in sidaan rabnay maanta in barnaamijka daawadayaasha waxaan sameynayna in wasiirka waa wasiir luqada badan ku hadla in fariinta intaana waxaan rabnay sharaxaadka inaan siino
شعب كنا الصومالي إني فهمان هوش أي واحد ما أنت صعبة وحاربنا إيرو إنجليزي إن كبدلنا إن وفرينتي عالم كجارتو وأي ما أنت ومالين تاريخي أجوان أذك بالجلي أجوان كازن وحارجينا إن منطقة أوردن جيس كأفريكا حتى إثيوبيا كفى إيدو حسلون إذا إيمان دون تمركا وزير إن في إنجليز ما هذا كبدلنا واحد كلا فرين في الصومالي وجناد ما شرتا ربتينا قد بسيط كذب في إنجليز كمان ربنا إنا كفى إيدي سن أيضا سوينا وفلان تاهم علينا يعني نوسي قدومنا خيبا خارج ما شاء الله ما شاء الله once again thank you we are having an interview with the Minister of Information and Tourism of Somalia Mr. Daoud Awais Jamac we covered a good portion of the program with respect to the agreement that was recently signed by Somalia and Turkey and that was passed by both houses of parliament and the president signed which is an agreement that we're going to ask the minister to highlight. Minister, if we can summarize the questions that we were asking in Somali and your explanation of the agreement between Somalia and Turkey, if you can go through in chronological matter, what was the reason for the agreement? Was the reason something that had to do with a current issue with respect to Ethiopia? What are the impacts of the agreement that we want to see? Security, economically, and so forth, and moving forward, are there other agreements that are in the pipeline, so to speak, with other countries that cover similar areas? And also the last part is, as the international forces, ATMIS, UN, US, are phasing out, how would this agreement impact the existing agreements with international forces? Welcome, Minister. And thank you very much, Gulet. And if I start with the issue of Somalia and Turkey, as you know, Somalia and Turkey share a long history. And recently, we remember in 2011, when Somalia was facing turmoil, especially when famine hit Somalia, and Somalia was crying out for support or international support to help the people who have been affected by the famine. It was President Erdogan, who was at that time serving as a prime minister of Turkey, who visited Somalia. His visit was a historic one, which has opened the gates of the international community to come and support Somalia. Or maybe it was an eye-opener for the international community to see how Somalis were suffering. So since that time, President Erdogan has been a good friend who has been taking part in the rebuilding or the recovery of Somalia. Both countries have signed a lot of agreements in the past. Let us also remember that when the central bank was revived in early 2011, 2012, I think, it was Turkey who was also supporting the bank to have some sort of money that was put first in the bank, and we thank them for that. So this was going on. There was a lot of cooperation between the two sides. They were supporting Somalia in terms of security, military, and financially. And as you know, the importance of the two countries' relations is reflected with the establishment of the biggest embassy of Turkey in Africa, which is situated in Mogadishu. And if I come to the agreement that has been passed today by the executive, the cabinet of Somalia and the House of the People and the Senate. And it was actually a historic day for both countries because this is showing how the relationship between the two countries is growing. And if I go to give you some elements of the benefits of this agreement, is that this defense pact between the two countries will be important for both countries and can have various benefits. And security and defense cooperation. On the side of security and defense cooperation, the defense pact will allow both countries to collaborate on security and defense matters, including intelligence sharing, joint military exercises, and the training programs. This cooperation can also help or enhance the security capabilities of Somalia and contribute to the regional stability. And for the first time, we are now going to modernize our naval forces because of having the longest coastline in the mainland of Africa, which is 3,333 kilometers. We have been lacking and skilled forces who can take care of the or protect our marine resources, our marine borders.
But now with this agreement in place, we are expecting that it is going to be an opportunity for Somalia to have thousands of Somali forces who will serve in that area. And after protecting our sea, we are expecting that the blue economy also will be the funding source that will help the rebuilding or reconstruction of Somalia, because the agreement also outlines that it will Turkey will construct ports and airports and other infrastructures in several parts of Somalia. So that shows how important this agreement is financially and also security-wise. If I can ask a one question in terms of a follow-up, thank you very much for that good summary. In terms of this agreement was signed, approved by the cabinet, as you mentioned, the executive cabinet, and both houses of the parliament, houses of the people, and as well the Senate. But this all has happened under the shadow of the recent MOU that was signed by Ethiopia and the northern region of Somalia. And obviously the political and diplomatic crisis that developed since then. How will the government of Somalia, the Federal Republic of Somalia, essentially use this as a leverage in terms of pushing back on that MOU, you know, with purported to give Ethiopia a borderline in Somali waters? How does this impact the MOU? I think the security agenda has been in the top list of all governments that Somalia had since 2000, when the Somali people met in Atta. And the biggest challenge that every government was facing was security. So this was the first agenda of every government that has been formed in Somalia. When President Hassan Sheikh was reelected on 15th of May 2022, he outlined his agenda saying that security is still remaining as his first priority. And having Turkey on our side every time is that it was showing that the growing relations military-wise between Somalia and Turkey will culminate in having such a big defense pact that has been passed today by our houses. When you mentioned the issue of the MOU, on one side, we can say that we are facing a lot of challenges in this country. One of them is that in our coastlines, many issues were being reported, including piracy and people dumping toxics in our waters. All these are challenges that are supposed to be reflected by the Somali government. If we say that the forces that we are going to establish, especially the Navy forces, are going to protect Somali waters, I think that's where you can say that it has some link with the recent MOU of Somaliland and Ethiopia. But the fact is that this has been going on for long for Somalia to look for a partner that can sign a defense pact with Somalia. And we thank the Turkish government and its people for recognizing our request. And it doesn't mean that this is going to limit us to have other cooperation and relations with other countries. We are still open to have more relations with other countries in different fields. But this one is something which is very important to Somalia. That's why we say it's a historic day for Somalia that we are now putting more efforts of making sure that we put our house in order, and that will also be a hope. And Somalia is now going to be a source of stability in this region. So I think this is a positive that has to be supported by all the countries in the region, because as they were claiming in the past that Somalia was a source of violence, source of terrorism, now we are now focusing to make sure that we take part in stabilizing the region. Excellent. Our time, the 1 hour time, is almost over. I will give back to Ahmed Yassin, who has one follow-up question, and we only have 5 minutes left. So again, thank you, Mr. Minister. Yassin. Thank you. I just want a quick clarification, Minister. Is it only a naval force or air as well, this agreement? This is a military agreement which will contain a lot of military activities. It's not only the Navy forces. It will include the Somali National Forces, the infantry, and all sorts of forces that we will need to make sure that we secure our country perfectly. Okay. Having said that, the Ethiopian Prime Minister, when he was speaking at the EU,
African Union, what he said was, we want a peace in Somalia. We have no intention of any animosity, but the Somali president is the one that who is not willing to sit with us and have a dialogue to resolve these issues. Somalia, and then he has a disputed in terms of the press conference, what the president of Somalia said. He said that did not happen. Can you clarify what has happened, and if Somalia is willing to sit down with Ethiopia to resolve their differences in a peaceful manner? I think our stance was always clear that we have no any intention to have animosity with any of our neighbors. For the issue of Ethiopia, we made it clear that first, Addis Ababa has to retract the illegal MOU it has signed with Somaliland, because there's no way that we can compromise and our sovereignty.